15 bishii Oktoobar sanadkii 1960 ayaa la dilay madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaake isagoo socdaal ku mareeyay magaalada Laascaanood waxaana Allah u naxariistay madaxweynaha la aasay 20 bishii Oktoobar isla habeenkii xigay ayaa intaan waagu bariyin ay ciidamadu la wareegeen taladii dalka Soomaaliya 1974 oo sanadkii afraad ee taliska militariga uu xukunka qabsaday waxaan la weydiiyay Maxamed Siyaad Barre waxyaaladii wadanka uu qabtay wuxuuna ku jawaabay sida tan hadalku ma koobi karaan isleeyahay waxyaalaha waaweyn oo gacanka uu qabtay balse waxaan u haddaan mid ka taabto aan isleeyahay waxa ugu weyn waxay noqon karaan in dadka Soomaalida oo awalto hurday inuu hurdada ka toosay dadka Soomaalida oo awalto